assalaamu calaykum saaxiibyaal kulanti wanaagsan isku soo noqon wanaagsan baad leedahay dhamaantiin meel ka soo joogtaan waxaan idin wadaa muuqaal kale oo ku saabsan yahay waa barnaamijka imtixaanka tiknoolajiyada waxaan ka hadli doonaa facebook shaashada ay cadaan ku tahay inaad u bedelatid madow ama dark mode si loo yaqaano haddii markii hore cadaan sidaan ku ahaa inaad u bedelatid sidaan waxaan rajaynayaa inaad la fahantay ujeedada iyo halkaan ka hadli rabo marka intan uga gelin muqaalka faahfaahsan ku soo dhawow barahan bulshada oo nagu soo biir oo nala noqo saaxiib mar walba nala jooga aad baan kaa mahad celinayaa inaan keen muqaalka si aad shaashada facebook hadii aad aadanta u reeto dark mode waxa imaan doonta menu-ga facebook ee imaan doonta menu-ga waa saddex xariiqtimood oo xirta dhanka midigta qaybta sare ku taala ayaa la menu kadib waxa imaan doonta settings si aan preference ay taaban doonta settings aan preference marka taabatid hoos waxaad ka sii raadin doonta dark mode meesha qoran tahay ama bisha ay saaran tahay ayaa taaban doonta dark mode marka taabatid waxaad ku soo bixi doona meel yar qoraalka sida ku furan yahay kor waxa ku qoran marka on iyo off waan qoro waa dark mode marka hadda off ay isaaran tahay oo waa cadaan shaashada soo jeedid oo na hadda xiray saanta saaray ku siiyo marka on ayaan dhigi doonaa insha Allah onta markaan dhahno shaashadii way isbedeli doontaa sida arki doontidba oo sidan ay isku beddeshay shaashadeena madow ay noqotay awalna sida arkayseen cadaan ayay ahayd habkaas fudud ayaad ku beddelan doontaa oo madow u wareegan doontaa shaashada mobile-kaaga waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu ku xiiso geliyay aadna ka faa'iidaysatay haddii aad hore u taqaanana waa maasan tahay in like noo saar muuqaalka aad baan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan muuqaalka xigintaan gaari doono soo nabad ahaada